bismillaahi raxmaan iraxiim asalaamu caleykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu daawadayaal kuna soo dhawaada wararkadhaalwararka qodbada warkeena aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya waa imisa qaabkeysa loo adeegsanaya da da diyaaradaha darooniska ee somalilan ay u qaaday jiidda hore ee dagaalka galascanood dowladaha imaaraadka carabta jabuuti iyo masar oo sameystay isbahaysi gaara oo lagu taageerayo militariga somalilan مدحوني هراء الصومالية الشريف شيخ أحمد حسن علي قير ريو أهريز الوزاري هراء الصومالية قلاف كود عركة اسكوشرة رئيس المركان هور استاقي قرشه اللقود دي دنام ودكرور سيقا أي سمايسون أي سيد حسن شيخ محمود إذا ما دي وقوب بدنا وكسعود الدل كيتوب بيو قدها أصوغل الصومالية إسيدوك تلو قرشها أي وطانا ينهل كان إذن كوغوهينا inta daawatee waa qeyb kamid qodobaa wararkeena daawada kusoo dhow wararkaas oo dhameystir varshe garabejkala wadaag saaiibad oo ku maasan tahay daawasada lasocodka wararkeena aanu ku bilowna waxaa soo ibaxaya in qeyb kamida diyaaradaha dronska ee somalilan ay soo bandhigtay in loo daabulay qeybo kamida gobolka sool gaar ahaan aaga magaalada lascanood ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in diyaaradahan laba kamid a ay si toose u isticmaali doonaan ciidanka somalilan ee milatariga ee fadhiyada kuleh aaga magaalada laascaanood ee gobolka sool waxayna si toosa uga qeyb qaadan doonaan howlgalada militari marka ay suurtagal noqoto in somalilan ay dibu bilowdo howlgalkeeda la wareegyada aaga magaalada laascaanood iyo dib u celinta ciidanka gurmadka ku yimiy magaalada waxay diyaaradahani adeegsan doonaan qaabka elektronikada ee hanaanka la soo codka iyo sidoo kale basaasida goobaha buuraha iyo sidoo kale difaacyada o a ciidamada sc iyadoo taasi ay ka fududeyneyso islamarkaana ay ka caawineyso nidaam isku xiran gantaallada iyo madaafiicda lagu garaaco iyo goobta laga hagayo iyo sidoo kale in loo jeedo difaacyada ciidanka waxayna ka caawin doonaan diyaaradahaasi in si toose loo bartilmaameysado hadba halka ay ku badan yihiin saraakiisha iyo sidoo kale askarta ciidanka jamhadda waxaa laisku xiraya nidaamka tiknolojiyadda casriga ah ee goobta laga hagayo gantaalada iyo sidoo kale kaamarooyinka ku rakiban diyaaradaha taas waxay sahlaysaa in si tooso loogu jeedo goobta ciidanku ay ku sugan yihiin ayadoo hawada sare laga sawirayo ama muuqaal laga duubayo taasi oo keeni karta islamarkaana fududeyn karta in si tooso loola dhaco madaafiicida goobta hadba ay ku sugan yihiin jamhadda wartilmaameedyada koowaad ayaa ah jaadiidka dagaalka iyo sidoo kale kuwa qaaday gurmadka deg dega goobaha a laga yaabo in biyaha iyo sidoo kale cuntada ay markaasi ku wadaagayaan askarta difaacyada ku jira ama halka laga yaabo in dhaawacyo laga qaadayo waa hadba meeshii dad iskugu yimaadaan iyo sidoo kale halkii uu saaran yahay ama taagan yahay gaari nuuca dagaalka ama qoray laga yaabo in uu saameyn ku leeyahay iska caabinta ciidamada loogala hor istaagi karo in ay magaalada u gudbaan sidaaynoo xaqiijiyeen farsame yaqaano waxaa diyaaradahan marka hore dalka lagu soo geliyey qaab ganacsi iyadoo weliba lagu wargeliyey dalkii laga soo iibiyey lagana keenay in somalilan ay u adeegsan doonto dhinaca sahminta dhulka kaymaha iyo sidoo kale in ay u adeegsan doonto nidaamka beeraha iyo qaabab kale oo xitaa warbaahinta madaxa bannaan qaarkood ayaa magacyadooda lagu qoray balse hadda taa waa ka duwan tahay oo waxaa loo adeegsan doonaa in lagu rakibo nidaamka bumbooyinka qeybaha sida gaarka ah loo qarxin karo ee teknolojiyada ku shaqeynaya iyo sidoo kale in loo adeegsado sahminta goobaha ay ku jiraan ciidamada iyo jamhadaha kasoo horjeeda somalilan sida aynoo xaqiijiyaan saraakiilna waxaa la geeyey labo ka mid a aagga hore ee difaace gooja cade iyadoo weliba la geeyey farsamo yaqaanadii sida tooska h uga howlgali lahaa waxaana marka la qaadayay sidoo kale qeyb ka ahaa koox ciidanka ka tirsan oo sida wariyaasha loo tababaray dhinaca kalena dowladaha imaaraadka carabta masar iyo jabuuti ayaa sameystay isbahaysi gaar ah oo lagu difaacayo somalilan laguna taageerayay qorshaheeda ay kaga soo horjeedo jimxadaha hubeysan iyo dhaqdhaqaaqyada ka curtay agaga deegaanada s c iyo sidoo kale owda waxay wararku tilmaamayaan in labsaddexdan dowladood ay si gaara uga wada shaqeynayaan taageerada ay u baahan tahay xukuumadda somalilan iyadoo si gaara loo caawinayo dhinaca militariga dhaqaalaha iyo sidoo kale in la xoojiyo kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha taageerada imaaraadka carabtu waxay si toose u mari doontaa dowladda na ay u marsiin doontaa dhinaca shirkada d p woll halka jabuuti ay si toosa ugu xirnaan doonto sidoo kalena dowladda masar ayaa iyana si toosa usii doota taageeradeedee xukuumadda iyadoo weliba saddexda dowladood ay yihiin kuwa sida gaarka ugu xiran dhaqdhaqaaqyada badda cas waxayna saddexda dowladood ay ka duulayeen saameynta ay dalal kala duwan oo ka tirsan wadamada ay cadaawadu kala dhexayso ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada dhinaca badda cas imaaraadka carabta iyo dareensan inay badda cas leedahay istraatiijiyad ay ku dhaqdhaqaaqayso xukuumadda tehraan qatar iyo sidoo kale dowlado kale halka jabuutina ay u aragto in ay kasoo horjeedo maamul goboleedyada siyaasiyiinta qaarkooda ee soomaaliya gaar ahaan beelaha qaarkooda oo si gaara uu kaga soo horjeedo madaxweyne ismaaciil cumar gele si la midana uu u taageerayo taa badelkeeda somarilan dhinaca dowladda masarna waxay dareensan tahay dhaqdhaqaaqa xukuumadda addisababa ee xebaha badda cas iyo sidoo kale qorshaheeda ku aadan in seylac iyo berberaa isha ku hayso taas ayaana keenaysa in xukuumadda soomalilan markan loo raro loona dhoweeyo xukuumada kaahira saddexda dowladood isbahaysiga ay sameysteen ayaa noqonaya mid culeys iyo cadaadis weyn saara dowladda federaalk sidoo kalena kasoo horjeesta c c iyo sidoo kale dowlad goboleedka laga dhisayo madaxweynihii horeee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa ka dhacay doonta siyaasadeed ee ay wateen xasan cali kheyre cabdiweli maxamed cali gaas cumar cabdirashiid cali sharmaake iyo sidoo kale xildhibaan cusubleh waxa uuna ku dhawaaqay inuuna qeyb ka ahayn baaqi laga soo saaray muddo kororsi ay samaysanayeen hay-adaha dowlada federaalk soomaaliya khilaaf soo kale dhex galay gaas cabdiweli gaas iyo sidoo kale xasan cali khayro oo isku dhinaca iyo shariif sheekh axmed ayaa la xaqiijiyey inuu sababay in doontu ay burburto islamarkaana durbiba madaxweynihii hore ee soomaaliya uu kasoo horjeesto asagaoo hogaaminayay kooxda liiska uu kusoo baxay magaciise ee baaqa loogu diray dowlada federaalku inay ka foojignaato nidaamka khatargelinta iyo sidoo kale iska horkeenida bulshada iyo hay-adaha dowladda iyo sidoo kale jebinta dastuurka iyo muddo kororsiga ayaa ah mid uu sheegay inuunan qeyb ka ahayn inkastoo horey uu u cadeeyey mowqafkiisa wuxuna sheegay in hadda uunan qeyb ka ahayn arrintaasi islamarkaana ay u muuqato mid looga benaabuurtay madaxweynihii horee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo sidoo kale mucaaradka khilaafka soo kala dhex galay ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid saameyn kala duwan leh falaqayaasha ayaa aaminsan in xasan cali khayre iyo sidoo kale cabdiweli gaas muran uu ka dhexeeyo isla markaana sidaas uu shariif kaga haray doonta isla markaana uu lasii socon waayey sidoo kalena wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in dowladdu ay habbeeleed iyo hab dhaqaala intaba ay doonayso in ay farsamo ahaan ay ku bedasho dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo ee ku aadan kooxaha kacdoonka wada ee siyaasiyiinta ay hor boodayaan ra-iisul wasaarayaashii hore e soomaaliya iyo sidoo kale xasan cali khayre oo asna ka mid a ra-iisul wasaarayaashii hore e soomaaliya iyo shariif sheekh axmed oo asna madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaa waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee u muuqataa inay guuleysanayso islamarkaana loo dhaqaaqay

ilaa iyo had waxaa soconaya guuxa mooshinka iyo sidoo kale howsha ay wadaan guddiga loo xilsaaray iyadoo baarlamaanka laga sugayay inay dalka u jiheeyaan hab walba iyo qaab walba oo lagu gaari karo doorasho qof iyo codo loogana bixi karo doorashada daban ciidamada ugu badnaa oo ka socda dalka itoobiya ayaa kasoo gudbay xuduudka soomaaliya iyaoo gudaha u galay jamhuuriyadda federaalk wararkaannu helayno ayay xaqiijinaya in ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka oo taangiiyada iyo dababaadka kale ay ka mid yihiin ay si toosa kaga soo gudbeen aaga degmada doolow ee gobolka gado waxayna kusii jeedaan deegaanada gudaha soomaaliya iyagoo doonaya inay fariisimo ka sameystaan aaga gobolka gado militariga etoobiya ayaa la xaqiijiyay inuu kasoo ruqaansaday gudaha dalkaasi waana ciidan si weyn loo abaabulay islamarkaana wata agabkooda saanada saadka iyo sidoo kale guud ahaanba hanaanka difaaca ee ay doonayaan in ay ku jiiraan dhul ballaaran oo ay doonayaan militariga etoobiya inay ka howlgalaan sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ciidanka militariga ee dowlada itoobiya ayaa doonaya inay fariisimo ka sameystaan gobolka iyagoo gacan siinaya ciidamada dowlada federaalk iyo kuwa jubbaland ee ku sugan aagaasi isla markaana waxay usii gudbi doonaan gudaha degmooyinka baardheere garbaharey baled xaawo iyo meelo kale waxaana wararka aanu helayna intaa kusii darayaan in militariga itoobiya

xooga ee dalka ethoobiya iyo n d f kuwaas oo gudaha u galay soomaaliya dagaalkana ka qaybgalaya muuqaalka sheer garee la wadaag saaxiibada qeybtahoosana aragtidaada noogu reeb